لماني ان هبل هلا دونو اقل ده يوين يدو دل وارو سو دربان صعب لا لوتمو ده بابي نقون ليد وحس لو غدو غلي ديتوري سمالي انت دبه يلي ده غاري يرو سو ده كو ده ده هي سو ان خرش بدونين دمركي هبلها وعن غير دي دم باجرو لو غدو غلي ان ودا دعيه دليل كي قران كي دين كي لغا دغيسو اسغا لغا دمبيو ده بابي نقون ليد وحس لو غدو غلي دستوريه لا دابو ديوان كي لغا دغو دولدو سميهين دين كي قران كي غير دي دم باجرو لو غدو غلي درمان ugu fagaaraha inay soo durduriso damaanshaadka heesaadun xariir lagu xiro dahabaabay noqon leed waxa loogu dowgalay dameer gaari jiido suuqa degafleeyo afar door markuu galo lacagaha dursaarka kun dushiisa laga helo darmaantii fardaha waan qaar diidan ba jira oo lagu dowgalay abaan bashiir faray waxaan maqli jiray markii aan ku doortay dugsi aan ku mooday adoon dirna haynin waa taad diide waa runtaa درمان وقوف فجارها درمان وقوف فجارها واحد يسوي دور دور يسوي دمان سات كهين سات دور حنيرة اللي قول حيره ده بابي نقول بس اللي قدوه قال دور دور كي مرخو قوري دقسين كي لسان سداي تبي له كقادن تبون لقو هدا تري خود دور قادر ما هاي هاي قداليني سميري وركلمان ما أنت أديال جاهل كورام بقول أيها إسكوبي بيت وركلمان غور ما هيسيني جعلي هي سنة لو ما تشوجي ما حجرا هذه هي سلو جوجن عواد ما لو جوجا وربنا هذا الله اللي ورك هيك ده قليلني ما راح يدل خو هاي سوق تجي أنا اللي ربي دبو وه ما راح تويد يا ملن قوري ورما ده يتعسي مرة كسام مرت وانا كيف هاي يسوي ذي على صوص على شراء وقفر ما يال اللي ما راح وين ياشم من قبل ذي هذا يوم راح لفدرالك وار ولا ويني مشاهد مصبح الشركة باي دبو ما كسوق بقليه والله الله يدل مشي كره شركة مركو فرما ذي كيف شيء كينيا وردو ما راح ما من قبل ذي هذا كميتاي وربي الأول ينتظر مكوشي ذين dheeli kubada lugta la raay naftiye meel la kugu bado hay walla taraba kadar warmada iyo shirka bay dhaba lugta la isqabaraya miya tiri ari aadaha bay dhaba wara ka jire waa lugu dheedheela miya la yiri kokodaas kokale la kokodaas aneleelaas lan kale la dheedheelaas aan maqli jira war gudoomiya xirirka kubada cagta calashino oo wayaan kursiga lugu la dhagana laakiin fifa ay tiri lugu ma dhigi karo bay dhaba lugu qabanayaa buu yiri xayaraha maamul goboladiyada idin sheegayaana waa intaas biryahay halalka qaada miyad bilid ka dhaafta dhulka kale u badantay bay dhabo magaarta yadeegi jari aryaamadeeyo waxaa kaloo la yiri bardihii ku yiil isha bay dhabo intuu guniya baar baxay caleemu ballaarteen baxar saaf la moodiyey abdulo aanahel walintan mooshiidi berdigaad sheegaas aman dheera gambari ka teegani ili baydo wada gorada asayna dameera dhaansado hayta warkala maana war ma haysana tiirka saaka waxaa la geeyay laba sargaal oo ciidanka xoogga dalka kamida iyo nin sargaal ciidanka iyo dhaqtar ba sheegan jiray doktor fanaxa war atoriyashas waxaa la ka dhigi jiray biyamaalo iyo jago iyo fana shabaab ayaa la shaqayn jireen ba la yiri labada sargaalna waxaa la sheegay qaraaxyo iyo weerar inay fududeyn jireen fanaxna asaga amir culus ahaa lamadaan kale usmaan hoodi marka wareerida noo soo gudu deganaa warka naga dhageyso isagoo labisana maxkamada xukuntay buu tagi jiray la yiri dhaqtar dhimirka daweeyana waa ahaa baa la yiri waxay seegu darnayd markii la yiri idaacadda kulmiye ii dhahtiisa ka bixi jirtay warna miya hoal meel biyaal hunguri jeeyay dheegi jiray kulmiyeel hunguri meel walba kiride warwarka naga dhex gelinina saddexda subaxnimada lagu yaa gudhidhum tishqab miya ka dhacday waxaan maqli jiray samadiido dabin baa ku dhigan lagu gudili doono damaanay anigu waxaan maqli jiray darmaan orodka jecelay maxaad ayar sacuudi deesan ga gulufkaada iyo maxaad uba tadaracday awaaraha adoo yaal maxaa uga ku soo sheegay markaatiga la iibshow maxaad yah ka tagay weydayo abid wax kuu daran hunguri ku ogolaysiiye afwacoy xishoodkii maxaa lagu ilaaseeg inantii la dhalayay maxaa lagu ammaanayaa arooskaaga wiil jecel muxuu ku waag meeraysay adoon lagu aqoonin maxaan aragnay ruuxaagaan maqli jiray duqa duqa ma lagu haayaa yadheegi jari waraxdayga ma jacayl baa ku gaamuray hadda ka hore waxaan idhi yaabay yaabay maxaan kaa yaabay anigo kula yaabay duqa jacaylkaa kaa yaabay ciraadiyo jacaylkii kala caganaan jiray duqaaca walabadaba la caweysinaaye oo miinan maqli kala maanay jacaylka waa idinka la yaabaya naf jacayl xambaarsaday xakaar loo maceliyo mar waliba xusuusba xidid loo jaraayo xudunta iyo beerka xuub laga dilaashay war bashiir farayow maraykanka
waxa ka soo celiyay matacayl ba warduqa waxa la yiri soo noqo adoo nabada soo noqo adoo nabada taamiyadna lugayn qofaan dhiman jacayl kaba dhanbaado aba aba tan jira aba jacayl oday galay ma fududaan karaye yadeegi jari war anigu waxaan la yaabay caliyada wuxuu yiri doktor fana maayadoon qaraaxyadii balwayna wax laga waydiin oo dilkii aamini igraan aan laga wareysan ayaa inta la xukuma la iska toogtay marka aniga waxaan la yaabanahay uu kama wax ka og war anigu waxaan kala la yaabanahay fanaax guriga nabad sugida hortiisa markuu degana faad wax laga waydiiyay caliyada muxuu dhihi waay war afayeenka nabad iyo nool faarax geylan hadda koor wuxuu yiri ninkaas waa la siidaayay maad salaadana ka dambeeyay illa siidaayo xogahoosana waxay sheegayaan markuu sidaa dhahay inay ka shaqeynayeen ninka sida uu fakan laha warbixin beena la siiyo waafaqadeena lagu yiri xogaha qarashana laga duubtay oo ayaa weeye nawad iyo nolol wali ma joogan ma nool yihiin inay nool yihiin iyo in kale idaacadda sheegtay la weydiiyo war cala kulli xaal saddexda sargaal tiirka la geeyay nin walba xogtiisa ayadoo duuban baa la hayaa xantuna waxay sheegaysaa rag badan oo boorka isku qarinaya waxay la qabteen in la sheegay waxaa laga baqayaa hayaa hebel masaasu ahaa inay ka dhacdo war hore waxaa loo yidhi luqluq marow laazim laamigaas imaaha aga tagi aboo waxaa la yidhi muufa jijibi canjeera aquusatee wargooyin qadar iyo turkigaba haddaanna soo dhaafin maxaa naloo sheegayaa waxaa la yidhi dooli boodboodkiis mukulaal dhirifkeed waay waxaa kaloo la dhahay bulac dawo goosmadiis ilmana dheeshad usuna dhimashadiis now aar wallaweyna intaan garanayay way dhaaftay warorada hanugu qaylina reerahageed kanshimee ugu dambaysi waar annaga hanugu buuqin oro dadkaaga limbu maalintiis le ma aha wadaayo ka joog adiga maahe aankaala aanka ma fahmin war kala maanay dadka beenta qore social media ku shaaciya nin la yaabay wuxuu yidhi shaashadaha qaar been ku shubasiina shaacinaya oo shax dulmiya intay soo qoraan shaabadna u raacsha oo shakii abuuriya fidnoo bale ka sheekeeya shaaxana ka tegay oo xumaan shaararka u siibtay shaydaanka waa badan yihiin dad u shaqeeyaaye shibaase u dambaysiiya wallee inay shallaaya yaakhay lama goolderebeedia wax ma fahmaysa kowde nimankan fuyuus raadis waaye fuyuus ah yaa la qarxinaya sharuura la gaarinayo war dadkaana waxay rabaan daawashada beenta inay lacag ku helaan war aad wax ma ka sayso dadkan maxay rabaan ma ka say like iyo commentin loogu daro abuu subscribe aan la saarin waa lacag sayda xaggaan u doontaa aryaanaha samigay cabdulla waxa uu yidhi hoow baadi bila maqneedaya rabaa fiihayay beryahan baadi bila maqneedaya rabaa fiihayay beryahan reer kalmaana war ma haysiine baarlamaanka jabaan waxaa la yidhi xildhibaan youtuber noqday ah xilkii xildhibaannimo laga ceydiyey xildhibaanka maxaa lagu maagaca iska qaraabtee warwarka aana akhrisine xildhibaanka waxaa lagu soo eedayay anshaxumo marka labaadna habeenkii dhafaraa diliya la yidhi subaxiina teemka shaqada waa ka jiifa marka waxaan la yaabi jabaan oo diin haysani waxa ay diideen dadka shaqada ka dhiga haayo haddaan gartay maalin kasta waxaan maqlaa koorankiiya buuxsami waayo xildhibaanadiia kala maqan ilaa habeenkee youtube ku dhafraan qaar baa tiktok leh facebookna waa kaaga horeeyaan waa twitterka ba faaruqiyaan maanto kalena madahana furan yeleyna cawado kalena soo jeedkana furan ka dambaysi war kala maanay war ma haysiine deegaanka gobolley oo markii ugu horeysay loo ogolaaday inay cayaaraha degmooyinka gobolka banaadir ka qayb gasho fiinale fadhidaha la yiri shingaanle iyo wardigleetii soo baxday inay sugaysaabaa la yiri warwarta nabada dheh markaa dhalata weeye naga joog laakiin garoonka waxaa la yidhi arrin yaab lahashala ka dhacday waxaana la yidhi shalay garoonka baabuurtiinika lagu arkay weliba orodkooda la yaabo xawaaraynaya war ma daawadayaashay ka mid ahaayeen mase ciyaartooyda kaale ciyaar ciyaara la isku ogayay cabsicabsimiha amay uu ka meelaha ka baarbaarayeen war haddii kooxdooda laga badiyo kooxda kale inay dab saaraan miya rabeen war guulguul ma taqaaniine dagaal bilaawgiisa waay kala maanay garoon tekhnika ka qayb gasho baroon baa ka qayb galay baa noogu dambeeyey ma tii labaad ba wargooyin hadda koor waxaa la yidhi ciyaartooy u ciyaaraysa gobolka mudug dooriyey soo xidhaan war ma jeelaana jaamac galka cayood baa kuu sheegay ay nabin maxaa jira arbitr ahba boosh io qori ma wadanino dagaal gandahaadow ka dhashaa yeereena waan nagnao fafadhina kala maanay anaxawaniya naga xishoo waan wallaweynay warkii hore war soo dhaaf dowladdii soomaaliland ee qaranka ahayd ee ogeydeen malmaluuqiini iyo qabya qoraalkiini oo kalaa soo dhex galay iminkana garaadadii sool iyo qarankii soomaalilan ayaa addisababa shir loogu qabanaya warwaaqwaaqlow qarankiima sidaa
markaas aad u dambaysay war hag degdegina warka naga faragelin ba ka dambaysay ba leeyahay arinkan waa waqlo shiinihi taywan aka aqoosteen ani haysta war hadar daata imaraadku carurtu caanaha noo siyaay faraha kala baxa war weyn lagu war ma haysana madaxweynaha Soomaaliland musabbihi war culus ba ka soo baxay kow ma isxasilay war wixii waan waanahay halba waan ogolahay buu yiri faragelin shisheeyana way nuu dhax jirtaa buu yiri xisbiyaduna doorashada u diyaar garoobeen buu yiri dawarkiisa markii la isku wada geeyo wax badan iskama bedelin aga un baaday saasada war culus ba ka soo baxay wariye waaqno markii ku xanaaqaysid usmaan la taliyo ee muusubihi mustaas ka u gafay